Allah ha u naxariistee 10 qof ayaa ku dhintay 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay kaantaroolka bari ee magaalada Berbera kadib markii ay isku dhaceen labada baabuur ee noocoodu kala yahay gaari nooha iyo gaari shaambooya oo gawaadhida qaadka waxaana uu shilkaasi sababay inay ku dhintaan 10 qof 14 kalena ay ku dhaawacmaan sida uu noo xaqiijiyay suduwaha gobolka saaxil ee caafimaadka Dr. Bashir waxaan noo soo sheegay shil ka dhacay kaantaroolka bari magaalada Berbera kaasoo laba gaari isku galeen gaari weyn oo qaad sida iyo gaari nooha ariga noohada ay dhowr 20 qof in ka badan buu ayuu siday dhaawaca hadda isbitaalka soo gaaray aan gacanta ku haynaa waa 14 qof dhimashana waxa isbitaalka soo gaaro la hayaa ama tiro guud ahaan waa 10 ka dhimasho 4 baa dumar ragna waa 6 waxaan ilaahay ugu baryaynaa wixii muslimka ahaa ee ku dhintay ilaahay u naxariisto inta kale dhaawacana waxaan u rajaynaynaa caafimaad wasaaradda caafimaadka waxay u mahad celinaysaa maamulka dawladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawsha ka qabtay hawl xaalad ka qabtay iyo shaqaaleynaha gobolka saaxil oo gurmad ilaa hadda ku jira waxaan insha Allah u rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doono oo aan dhaawaca wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meedka taasoo u baahan baan geli doonaa aniga maamulka dhammaan dadkani badhna u dhaawacmay badhna dhintay ayaa ka soo jeeda deegaanka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Oromada waxaana dadkii dhaawac ahaa lagu daaweynaya cisbitaalka guud ee magaalada Berbera iyadoo meydkiina halkaas la geeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka caalamiga SAB TV magaalada xeebada Berbera